waxay jirtay inay lacag raacday iyo inay yani Mareykan markaas dadka badankooda boqolkiiba 80 haddaan dhahno maanta lacagta awood bay leedahay. والله ستار waa wiilkooda Soomaaliyeed dadka inta badankooda waxay yaqaanaan yani Sataartayga magaciisa rasmiga waa Cabdi Sataar inkastoo dadka qaar ay isku qaban karin Cabdi Sataar qaarna isku qaban karaan laakiin inta meesha asta oo shaqada ka dhigaysa badan sadarteeda waxaan ku dhahaa Star waa jila waxaan ku dhashay Afmadow gobolka Jubbaland waxaa ku soo noloshayda horay aan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho Xamar sanadihii dambana waxaan soo galay Kenya oo aan ku waxbartay ilaa heer college wartani weligay waxaan jeclaan jiray mataqaana in meel laga arkay inaan ka soo muuqdo waxaan aad u jeclaan jiray si aan wareysi hore ku bixiyay wariyin aan weli midka news anchor ka fadhiyo oo weli maaragtay oo wareysi hadal warka inta badan jeediyo aan aad u jeclaan jirnaa anigu kadib waxaa jirtay sanadkii 2008 mar aan waxbarasho ku biiray iskuulaadka qaar Kenya inta badan waxay leeyihiin club iyo sida koox oo qaar journalism club sports nooc bay leeyihiin marka club waxaa jiray journalism oo marka qaar aan ku jiray 2009 waxaan xasuustaa waqti bilaha dambe oo bisha 9aad 10aad inay tahay filayo yaraha ku jiray xidigaha isla hadda baxay oo fanaanaha oo Jarman ku maqan waxaan sameyn jirnay aniga asaga telephone X2 la dhaho iyo mid express music la X2 gaasaan meel tuulna waan joognaa hadda camera waxa laga baaqano network-na inta ka muujino markaas telefoonka X2 ga inaan ku duubno baan kana waxaan sameeynaa music again qofka markuu hadalka hadlo joojiyo kana music daarayna express music waxaan garanayaa ku dhawaad hal saac baan waxaan ku duubnay hal saac iyo wax ka badan oo sheeko aad meel loo socdo aan lahayn laakiin hami jilin waxyaabahaas baan rabnaa si jeclaan waagaas wixii ka dambeeyay waxaan imaaday Kenya waxaan imaaday Nairobi 2014 waxaa jirtay asxaab oo kamid yahay Liwan Nur Angela oo kale Hussein Ismanaanto oo kamid yahay waxay sameynayaan film markaas oo la magac baxay Sarqaan oo ahaa filimka koow aan ka soo muuqdo waan raacay jiray marmar qalabka baan marmar u qaban jiray aan qaabka wax u jelaayna fiirin jiray waxa ka soo kordhay habeen ayagoo Madiina Mall qaybta hotelka ay ku sameynayaan film qaybkiisa qayb kamid ah لأنه ماشي أسوق براني هذا أسبوع كدب ير بوسكيس أو هذا مريكان هذا بسكريبتيس قفلو دي ولا جرام واي يعني أنا ماشي نجوي وحيقول هين ما أسوي فيه ست جاوز سكريبتي شكل القرآن تبعتنا أبغى حتى يكون خناس فيري ير صاحب كي قدر ما يسول هذا نتكلم لكم مقنوعها شكل قف كوتي أو سامين توين يقول هذا سيء كدب warqadii markaan fiiriyo aan aqriyay way anfacdaniyo rol macquul ah 2014 markaan ka soo noqday social media iyo inaan wax jil kor si fiican u arkay isla filimkaas gudihiisa ayaa waxaa jirtay waxaan ka lahaa qayb 2 daqiiqo oo kaliya 2 daqiiqo baa waxay u qaadatay inaan ku sameeyno 7 maalin oo kaamila waa 2 daqiiqo kaliya oo wax mar aad fiirsid aad ka soo jeesato 2 daqiiqo gaaraysa waxay u qaadatay 1 week of full inaan sameeyo dadka jaliinka waxa maleeyaan wax saalan ma aha inkastoo dad horumarsan oo shirkado horumarsan leh oo macnaha xagga financialka ama xagga macnaha markii wax duubayaan like howls ku xaminayo oo kale ma jirin yani way jiraan laakiin dad Soomaali ah oo xaggaas ka imaanayaan oo yani kambaniyashaas ama jiraan marka roolka wuxuu ahaa rool aniga aan taajirnimo ku jilaayo laakiin waxa ii dheer laan garan ahay oo lugta jiiska ah bakoorna waan ku jiisayaa waxaana qof lixdiis xataam ah loo baahan yahay jiis uu iska dhigo inuu dagaalamo isdifaac loo baahan yahay dhulkaas inuu ku dhaco loo baahan yahay wax ka hooseeyana ma jiro
wadamada qaar dadka horumarin markaa fiirisid joorada iyo farash iyo busti iyo suuf iyo waxbaa hoos yaala oo qofka lagu soo kordhiday ku dhacayo waa daba korkiisa jug hadduu ku siiyo waa ka dhici kartaa hadday gacanta ku soo gaarto waa ka dhici kartaa dhulkaasna inaad ku dhacdid waa loo baahan yahay oo aad soo taabatid loo dareemo inaad la dhacdo jugtiisa birtaas inay kuu galin waa loo baahan yahay meesha kuu taagsan feeraha kuu galin inaan jiis ahayn inaan ilowin loo baahno si jiisan ma inaa u dhaco waxay igu qaadatay ku celi action card doomaale oon isku wareerno oo isku daalno oo mar walbaan tagaynay soo laabanaynay sidaa ma aha waxbaa ka qaldan halagu celiyo marka aniga iyo markaas qaybtaas waxa aan ku lahayn aniga iyo Xuseen salaamaya aniga Xuseen Ismaanaato buu ahaa waa asaga uu ahaa main actorka filimka sameynaya aniga waxaan ku ahaa waxaan ka sameynaya waxaan ku jilay qaab oo taajirnimo ah laakiin ninka asagu u shaqeynayo cadow ku noqday marka wuu fiiraya oo hanti loo soo diray oo aan ninka asaga u shaqeynayo shirka ku ahayn buu rabaa inuu igla wareego asaga ima hor imaan kara laakiin wuxuu ii soo dirayaa midkan uu ku shaqeysanayo oo ah tooraha way maanaya marka wuxuu leeyahay inta asaaro anna waxaan leeyahay ninka kugu soo dirsaday shaqaalahaagaba aqoon uma leeyahay inta ana askana soo shaqeystay marka waxaa mar la soo siiyay hadii wanaag uu qaadan waayo in dagaal lagu qaado marka kan yar murano waa markuu gacanta ii qaadayo oo inaan dhaco loo baahan yahay dhulkaas waa shamiinto waa murxay qasab si xoogna isku turta loo baahno si qof markuu arkaayo loo dareemo inay real tahana waa loo baahan yahay dhacdo miskiin wayse waana markii ugu horeysay aan kaamir hor fadhiisto waxaan duubay miskiin wayse haluu cali maalintii toddobaad baan fahmay oo si fiican u sameeyay mash igu darneed oo aan dhihi karo waqti uu qaadatay waa halkaas والله فرق وين أو الحياة ولا بقى أد ياد وين بس كان صادت ما أنت وحي وجليان أي كتهاي ما قاع كل رأسه ما لك وحل وأنا ضد هرمرسن runtii waxay kale leeyihiin dad ku caawiya ama garab ku siiya inay maanta heer gaaraan waa wadamo waxay leeyihiin naga horumarsan dhisan qurux badan qalab diyaarsan dad hamigooda uu yahay maanta inay bulshada inay madhaliyaan heerna inay ka gaaraan u baahan anaga Soomaaliya nahay manihin shirkado badan kooda maanta hadii shirkadaadu ay qurux badan tahay bulshada ay anfacayso ama ina bulshada ay maanta aad soo jeedisid oo ay muhiim u tahay ama as leedahay waxbay ka bedelaysaa shirkadada la imaatid wax laga yaabo in adiga isfangareysid in adiga aad wax walba oo ku baxayo aad samaysatid qof walba oo imaanayo kula sameynayo wixii gal lahaa adiga aad madax saartid halkaasna qofka shirkad markuu la imaado wixii gal lahaa iyo wixii ka soo bixi lahaa waa wax isla ogyahay loo qaybay qofku waxa loo baahan yahay jirkiisa inuu isticmaalo kaliya marka horumar weyn farq weyn baa u dhaxeeya Soomaalida iyo dadka horumaray inkastoo aan arkayo sanadahan dambe inay Soomaalida xoogaa social media fahmeen oo isku dayayaan inay meel ka soo muuqdaan waa sheekadii usaasaneed oo aan sameeyo oo aan ugu magac daray jacayl iyo lacag kibaabad badan waa sheeko waa aan isoo martay oo يعني قف وجعلاج لعك راعي كسبسن مثليسا أو أن لا يتذوق بان كسمي وهي وشكل يوسامين تبادل نوع معناها صومرتي أو يوكلفتي إنها وحكس إنها شيء كسمي على السوشيال ميديا صور حلو كسي شكل وقبر أن ما شاء الله أنتك سلامة سكوفي عنا هذا أو حرج على قد حية waqtiga iska adkaa iyo duruufo iska badnaa kalsooni buuxdan iyadoo jirto laakiin qofka waalid wax baa la xiriira waalid hadalkiisana hadal lama kordhiyo karo waxay jirtay inay lacag raacday iyo inay yani Mareykan markaas dadka badankooda boqolkiiba 80 hadaan dhaho maanta lacagta awood bay leedahay marka gabadhaas waxay ahayd gabar xirniga dhaxeeyay sheekadan way la socotay daawanayso ilaa qayb saddexaad markay mareysay aan wax ka bedelay maadaama aniga laga guuleystay oo
qofkii aan jeclaa oo lacag raacay waxay igu dhahday sheekada inta ugu horeysa waan la socday aniga adeena qusaysa laakiin inta dambe waa bedeshay waxay ahayd marka sheekaan ay tahay aniga nafs ahaanteedii soo martay oo igu kalaftay inaan ka sameeyo wallaahi qofba siyaabo buu wax ku sameeyaa ana waxaan dhihi karaa waddada keliya maanta qof inuu bulsho ku samaysto horta inay qof in bulsho ay jeclaadaan way adag tahay qalbiyahooda inuu degana wax sahlan maaha marka wax la samaysto ama la abuurto maanta bini'aadanka waxa ugu wanaagsan waa bini'aadan waxaan dhihi karaa siyaabada ugu weyn inay tahay in maanta inaan dad shacaba inaan abuurto waan qalbiyadooda aan dego oo maanta aan madadaalin karo oo hadday soo caajiseen tv markay daartaan aan u qosli karaan hadday yacni maanta waxay madadaalahaan u rabaan ee inta soo horfadhisaan nagu arkeen wax ugu horeeyo maadaama ay dadkeena iyo gabdhaheena badankooda ay filmaanta musalsalka hindiga ay ku xiran yihiin waxaan ay rajadeedu tahay in maalin inay dareemaan dad Soomaali ah walaalahooda ka soo dhaxbaxay oo sida ay madadaalada ugu daawadaan dadka kale ay ugu daawan doonaan ayaga inaad dad dhaxal wax aad wajishid sida bulsho dhaxal oo kale sida inaad camera soo qaatid oo jaamka fadhiisatid jaamka istaagtid bamel bulsho dad badan baa geesaha ka taan ku soo fiirnaa marka Soomaalideena dad badan keena mustanadahan dambe wixii ka dambeeyay 2010 wixii ka dambeeyay waxbay fahmeen camera macnaheeda fahmeen YouTube macnaheeda fahmeen qofku wuxuu wax u jilaayo macnaheeda fahmeen marka waxa waaye hadda hadii aad halka camera dhigtid lagu soo shumoomo oo lagu daawado waa laga yaabaa laakiin waagii hore inta lagu fiidaa leeyahay amal la'aanta hayso fiirinkan meesha camera la imaaday iyo wuxuu sameeynaya fiir wadda dhexdeeda laga yaabaa in lagu dhaho ku galan galo oo ama meel dhiiqa ah waa gaari soo marayo oo loo baahan yahay dhiiqada gaariga inay fush ugu sii qofka ay ku gaarto dhiiqadiisa dadka marka meesha soo marayaan waxay ku leeyihiin ninkan wuxuu soo shaqeynaa fiir faa'iido ugu jirta maxay tahay muxuu ka faa'iidayaa bal meelaha intuu fadhiisada weli waa hooyooyinkeena qarlaasiga hooyooyinkeena ugu daran dadka macnaha inta badan dhaho dadka dhalaa kuwan dadka dhalaa meelaha camera la taagayaan meelaha xaafadaha aadaan bay kitaab aqristaan dadka taas baa igu leeyahay badan oo macnaha dadka inkastoo aad wax fahmeyn laakiin sanadihii dambe hore maysan fahamsanin waxba taas baa igu leeyahay badan sheekadaas waxaa watay yar saaxiibkayga oo markaas cameraman noo ahaa baa watay waxay ahayd gabadhan uu qofkan wiilkan shukaansanayo ma fahamsana gabadha kale uu la shukaansanayo habarirteeda inay tahay laakiin wuxuu ogaan doonaa ilaan dee waxay dhahaan waxaad qarqarisidbo qurun baa ku jira mar uu banaanka imaanaya sheekada markaa waxay ku saabsan tahay ninkan wuxuu jecel yahay habaryarteeda laakiin wuxuu gadaalka shukaasan doonaa gabadh ay habar u tahay uusan fahamsanayn inay habarteeda tahay marka sheekada sifay ku qurux badnaato waxaaba dhacaysa in ay maalin si lama filaan ah gabadhan way yar tahay shukaansi waxaan bay gaarin bixitaankeeda socodkeeda badan baa habarteeda ka sheeganaysa waxay ku leedahay xageeda marka dambe bay waxay leedahay arrin baa ka qaranay u baahan inaan ku sheego oo ah inaan nin xiirsaday mado intaan leeyahay maxaa fudeedkaas maxaa ku caawiyo ninkii keen laabila ninkii ma ogo gurigaas loo wado gabadha u wado waa markii ugu horreysay u tagaayo laakiin ma fahamsano in habaryartii uu shugaansanayay iyada inay guri joogto
baabka markii laga soo geliyey oo la keeno inaa qaacka sidaas waxay leedahay hay madiga ama halka ku keenay kriiskana maxaa waay gabadh waxay leedahay mustaqaana anaa ku sheekana fariisay leedahay hay wareey maxaa ugu keenay waxay leedahay maxaa u fahmin sheekada maxaa ka wadaa ninka muskan taqaana waay ma yahay ninka waa ninkan jeclaa qa waa ninka meersada anigana xaggana gabadh yarada meersaday intana tii weyneed habartii weyneed shukaansanaya marka waa sheeg isuma yaqaan labadooda yani waa isfaham waa yani sheekada waxay matalaysaa damaca badan iyo la kobsiin hal baa la siistaa ha fudaanin oo micnaha bal meesha lugtaa dhigaysid iska fiiri inay odax kaaga horeyso hamigu iska weynaya horta oo waa nin walba hamigiisa maanta meel sare buu rajeynaya aniga hami ahaanteeda waxaan rajeynayaa in maanta aan kasoo dhex muuqdo Soomaaliya wadal maanta la dhihi karo Soomaali qofkaas kasoo dhaafay aan rajeynaya wallahi horta nin walba hami hiigsu leeyahay binaadankana xaasidka ma yaro maanta haddii ay rajaada tahay inaad meel kasoo muuqatid ama wax un aad qabsatid waad is leedahay maanta waxaas heer baa ka gaaraysaa qof aad u imaatid ha ka wareysan meeshaasaan waxaasaan sameyn rabaa waxaasaan qaban rabaa ha ku dhigan isku day inaad adiga aad kasoo muuqatid waxaasna aad u istaagtid inaad samaysid hadduu wax fiican yahay hadduu wax xun yahayba maalmaha ugu horeyso way kugu adkaanaysaa laakiin dadka markay kugu bartaan waxay noqonaysaa wax ay kugu jeclaadaan bulshadana ay garab kugu siiyaan waxaad doontid waa noqon kartaa ma ahan yani in maanta waxa adiga hamigaaga ah aad qof kale u joojisid aad dhahdid qof hebel ama dadka ay la yaabaya ama dadka ay arkaya waxa aad sameynaysid ha noqdo wax adiga ku anfacayo iyo wax bulshada anfacayo